maareeyay horeha amaha kaydka shidaalka berbera sheekh salaba saciid cali way star tv hooyiga uu ka degan yahay magaalada berbera uu ku booqday markii ay soo baxday wareegtada madaxweynaha soomaaliland uu gacanta dowladda ku xidhinayo amaha kaydka shidaalka ee magaalada berbera master salaban ayaa ku hambalyeeyay madaxweynaha soomaaliland go'aankaasi uu qaatay waxaanu tilmaamay inuu ku qaatay muddo kooban waan u mahadnaqayaa star tv mubaarak iyo booqashadiina gurigay u soo booqateen idigoo kolay arrinka dareenkiisa la aadi weydiiseen aad ugu timaadeen aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa arrinkan haddaan si kooban uga hadlo haamaha soo celintooda marka koowaad horta madaxweynaha qaranka aada iyo aada baan ugu hambalyeynaynaa mudane muuse biix cabdi waxaana rajaynaynaa tani waa tii koowaad dayac kaloo fara badan baa jira oo gobolkeenna ah inuu intuu uga kuuro geli karayo uu kuuro galo taasi waa madaxweynaha talabaad haamuhu marka hore waxay ahaayeen ilo dakhli oo qaranku iska leeyahay oo xukuumaddu ay uga soo xaroodo dakhli baa yahay iyadoon la maal gashan uun lacag la keenin oon waxba la shubin ayaa hadal cashwaa-i oo wareegaya ay markaasi ku sameeyeen inay haami kula wareegaan ragga la wareegay ee marka hore lixda ahaa sheeganaya mid waxaa kow haami baanu maalgelinayn taasi waa nasiib darro dee capacity-ga dhaqaale ay haysteen maruntii ka hadlay talebaan oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay xilligii haamaha shidaalku gacanta dowladda ay ku jireen in ay ka qayb qaadan jireen horumarinta gobolka saaxil talabaad haamuhu maxay berbera u ahaayeen berbera waxay taageeri jireen jaamacadda lacag baanu siin jirnay $2,000 bay bishii qaadan jirtay jaamacadda culumta badda sekentari sheekh ku yaala isagana lacag baanu ka bixin jirnay sekentariyada berbera ku yaala qaar lacag baanu ka bixin jirnay school boarding oo ku yaala daarmuluq isagana lacag baanu bishii siinaynay dhakhtarka shidaalkaanu ka caawinaynay wixii magaalada kusoo darriya awoodda dowladda hoose ka bata ee daad soo rogmaday oo lahaa ee aafo kaloo timan lahaa dowladda hoose waa kala sinaynoo waxaanu ku maalgelinaynay lacag baanu gelinaynay oo aanu ku bixinayn marka adeegaa faraha badan le ayay bulshada berbera haamaha kaydka shidaalka runtii ay u hayeen intiiba inta badan dhalinyar sports baa jiray lacagtii baa laga jaray jaamacadii baa jiray waa laga jaray mentalkii iyo dhakhtarka cusbitaalkaa jiray waa laga jaray iskuulladii waxbarashaa jiray waa laga jaray wixiiba waxay noqdeen in la yidhaahdo dadka ha la siiyo lacagta hayste maraakiibta keeni jiray shidaal keeni jiray inaynu lacagta tii aynu dalkeena ku bixinayn iyo tii dalkii lahaaba inay qaataan runtii madaxweynaha horta aada iyo aada baan ugu hambalyeynayaayo wax weyn baa ayay tallaabo weynoo xilli kooban uu ku qaatay buu runtii qaatay waa ku hambalyeynaynaa kale saleban waxa uu xusay xilligii taakulaynta ciidamada qaranka soomaaliland gobolka saaxil ay ka qayb gelayeen in shirkadaha maamula haamaha kaydka shidaalku in ay diideen qaadhaankooda ku darsadaan taakulaynta ciidamada qaranka xilliyadii gobollada loogu talagalay taakulada ciidanka annagoo ka mid ahayn guddidii taakulada ee ka shaqaynaysay gobol waliba dee wuxuu bixinayay raggaa mas-uuliyiinta ee meesha haysta kii ugu haystay meeshaanu dabad meel dabada kula kulanaan ku dhaliyay waa arintaasoo tan oo raashin aanu idinku qornay weliba waxaan badnayn oo aan ka badnayn dhowr kun baa lagu qoray 3,000 meelaha 2,000 wuxuu noogu jawaabay haamuhu berbahargeysa laga maamulaayo gobolladoo dhan boor baa fadhiisto markay wixii loo baahdaba halkaasun baanu wax ka soo qorqornaayo gobolladoo dhan un weeye anaguye anagu gobol ma nihin macnaha gobolkan berberaanu ku naallo waxtarkiisa iyo arrinkiisu nooma diiwaan gashanaba ahayn goobtaasina goob qaranku u ahayo ayay noqonaysaa runtii sidaa markaan uga hadlayana anigu nin xil xukuumadeed imaka hayana may mana rabo weliba inaan xil xukuumadeed xilligan qabto diyaarnow may laakiin madaxweynuhu tallaabada uu qaatay iyo muwaadinimadeed iyo dareenkaygay siinaysay runtii dareenan aad iyo aad ugu faraxsanahay cidda madaxweynuhu u eegmaday u dhiibana waxaa rajaynayaa cid
aan ilaahay ku garab galo oo haw suura galiyo maamul wanaagsan oo suura galiyo mubarak nirig star tv berbera